aad iyo aad ayaa runtii aan uga mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka oo si dhiiranaan leh runtii dood miro dhalana la furay maanta ka bixiyay cudurdaar wixii dhacay 19-kii Febraayo kana garaabay. Islana meel dhignay arrimo badan oo taagtaag ah ama mugdiya oo dhexdeena ku jiray. Haddana aan ku heshiin in horay loo dhaqaaqo oo loo socdo. Runtii 19-kii Febraayo sax waaye, dhacdo xanuun badan ay ahayd oo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku xanuun badan. Waxaase ka dhashay waxyaalo ka ratimay oo badanaa jiro oon kulamada dambe uga wada hadli doono. Wax walbo dhacdo kastaana waxay soo saartaa hunbay bannaanka soo dhigtaa. Marka muhiimadda ay leedahay arrinta nabadgelyada doorashooyinka ama electoral security wax la yidhaahdo ayay bannaanka soo dhigtay, iyo xorriyadda siyaasadeed intaba. Midna hadda waa bilownay, waatan mudaaharaadkii iyo qaabka u dhici lahaa aan ka wada shaqaynayno wasiirka amniga saaxiibka Xundubay. Waxaan rajaynayaa inuu nagala shaqayn doono arrintaas, maadaama asaga hadda guddiga loo xilsaaray uu ka mid yahay. Waxaan aad iyo aad runtii aan dad badan oo u dhegtaagayay shirkan intii aana soo gelin saakay midowga musharaxiinta waxay shiri lahaayeen qolol yihaahdo C6 Plus oo beesha caalamka ka mid a. Shirkan un bayna weydiinayeen kulankan asaga ah, Soomaalida daafada dunida joogtana asaga un bayna weydiinaysay. Marka annagana waxaan ku mitidnay runtii, oo dhinaca kale aan uga mahad celinaynaa oo dowlad goboleedyada iyo xukuumadda ra-iisul wasaaraha hogaaminayo in aan isku raacnay markii aan soo fadhiisanaba inaan ka miro dhalino shirka. Runtii waana ka miro dhalinay, qof kastana kaalintii ay ka qaadatay ama doorkeedii waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeya in horaan u soconno ra-iisul wasaarahana, maadaama annaga midowga musharaxiinta haddaannahay xukuumadda aan u ogolnahay aan isku raacsannahay mandateedkeeda xilgaarsiinta iyada inay leedahay inuunu horkaco howlaha inta dhiman aan isla wada dhammaystirno si dalkan ay uga dhacdo doorasho nabada la isku raacsan yahay, laga raalli yahay, xilka iyo meertada siyaasadda Soomaaliyana sideedii aan ku soo celino ay ahaa jirtay oo ahayd inay 4 sanaba si nabada ay ku dhacdo. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa intii dadaalka qayb qaadatay. Waana maasintii wasalaamaa.